بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين والدنيا وصلى الله عليه وسلم أما بعد ما أنت وتاريخ تطاي سدوا تبانكي بيشة صدحات 2016 هل كان وحنو شركة سراد وقبرني إن أنو باق عدنا رجالسينو marka hore aanu barino ilaahay oo aanu barino inuu na soo waraabiyo iyadoo wadanku ay ka taagan tahay abaar baahsan oo iminka wada saameysay marka hore way kala yareeyd xoogaa way kala furooneyd iminka dadkii way wada gaadhay marka waxaan baryeynaa marka ugu horeysa ilaahay baan baryeynaa mar labaadka waxaan baaqalkan uga direynaa dadka muxsiniinta ah ee ilaahay wax siiyay in dadka abaartu ku dhacday biila'aanta ee ka soo yaacay iminka miyigii iyagoo doonaya biyo wadanku xaalufna waa ka jira biyaha dadku waxay ku shuban jireen baraago iyo ceelasha birqodayda ah ee gacanta lagu qoday kuwaasna waa dawlad baraagina biyo waa ka dhamaadeen dadkii miyiga joogay xoolihii markay waayeen waxay wax kaga iibsadaan oo biyo u siiyaan waxay u soo carareen magaalada waxaanu leenahay dalka abaar baahsan baa ka jirta gaar ahaan iminka waxaanu leenahay gobolka Sanaag magaalada madaxda Ceergaabo waxaa ka jira biyo la'aan xaaluf dadku waxay u baahan yihiin inta kulo marka hore ilaahay baan u baryeynaa mar labaadka waxaanu leenahay dadka muslimka ah ilaahay wax siiyay muxsiniinta hay'adaha samafalka bixiya deeqaha dadka ilaahay ugu soo dhiibay waxaanu leenahay dadka halala soo gaaro biyo ma haystaan biyo iyo baad midna marka waxaanu leenahay xukuumaddu indhaheedu ha soo eegeen bari ba ha soo eegeen oo aad iyo aad ha u eegeen haddii markii hore abaartu ay ku badnayd galbeedka dalkii isku mid buu soo noqday waana ka sii daraya waxaanu leenahay hala soo gaaro dadka hana loo dadaalo u maleyn maayo in wax laga hamranayo laakiin balkoor madaxa loo yar qaado bal hadda soo eeg billahi tawfiiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh